أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimada ee calaamada media waa subaxnimada isniin ah qodobba xasaasi ah ay ino soo socdo fadlan nala joog war culus war weyn raisul wasaare roble oo qorsheynaya inuu xilka ka qaado dhagar qab yaasin faray oo ah gacanta midig ee madaxweynihii hore Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo isla markaasina ah ninka iminka u sababta ah khilaafka farmaajo roble raisul wasaaraha Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa ka fakaraya inuu xilka ka qaado talya ku meel gaarka ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka nisa yaasin abdullahi maxamuud yaasin faray sida ay ogaatay calaamada media roble toos xilka ugu ma qaadi karo yaasin faray hase yeeshee wuxuu hoggaamin kara golaha wasiirada oo leh awoodda xilka qaadista dhagar qabahaani yaasin faray waxaa lagu tilmaamaa gacanta midig ee madaxweynihii hore Soomaaliya dhawaan ee maxamed abdullahi farmaajo iyadoo uu raisul wasaaraha tuunsan yahay inuu caqabad ku noqon karo hufnaanta doorashada iminka la filayo in ay dalka ka dhacdo sida muuqata raisul wasaare roble ayaa qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo lagu cadaadinayo yaasin faray ka hor inta aan si toos ah xilka looga qaadin dhowaan wasiirka amniga abdullahi maxamed nuur sodon jir sodon milyan ayaa yaasin faray ku amray inuu warbixin dhammaystiran ka keeno sababta iyo halka uu ku xiran yahay mukhtaar roble hase yeeshee yaasin ayaa waqtigii loo qabtay ku soo diray warbixintaasi mar kale wasiirka amniga xukuumadda soomaaliya ayaa dorraad yaasin faray ku amray inuu dhammaan ciidanka nisa ka soo saaro garoonka diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho isagoo faray in ammaanka garoonka uu si buuxda u gacan geliyo ciidamada booliiska soomaaliyeed wasiirka amniga ayaa qoraalkiisa ku shaaciyay in go'aankaasi la qaatay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay ka soo gudbiyeen hay'adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka ciidamada nisa oo ku kaca xadgudubyo isugu jira gacan qaad iyo handadaad joogta ahi waxaana la hayaa caddeyn buuxda ayuu yidhi yaasin faray waxa uu hormuud u yahay khilaafka haatan dib ugu dhex qarxay raisul wasaaraha iyo madaxweynihii hore Soomaaliya farmaajo kadib markii uu muran xoogan hareeyay kursiga uu tirsigiisu yahay hob eber 67 kaas oo sida la sheegay uu yaasin faray ku soo baxay bishii Noofeembar taliyaha ku meel gaarka ah hay'adda nisa ayaa galaaftay 7 xubnood oo ka mid ahay guddiga xalinta khilaafaadka kadib markii si sax ahayn ay u maareeyeen cabashadii laga keenay kursigaasi raisul wasaaraha ayaana 18-kii Diseembar shaqada ka eryay xubnihii khilaafaadka isla markaasina gacansaar xooggan la lahaa madaxweynihii hore dhowaane maxamed abdullahi farmaajo yaasin faray oo sidoo kale ku magacaaban taliyaha nabad sugidda gobolka banaadir ayuu madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo bishii Sebtembar u magacaabay inuu noqdo kusimaha hay'adda nisa maalmo kadib xilka qaadistii uu raisul wasaaruhu ku sameeyey taliyihii hore ee hay'adda nisa fahad yaasin dilaaga qosla fahad yaasin xaaji daahir sida uu sheegay wasiirka warfaafinta soomaaliya cusmaan abuukar dube golaha wasiirada ayaa taageeray dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda si ay inoogu dhacdo buu yidhi doorasho nabdoon oo xasiloon cadaadis xooggan ayaa dhan kasta laga saaray yaasin faray ugu dambayntiina golaha wasiirada ayaa la geynayaa xilka ayaana laga qaadayaa ummadda soomaaliyeed waa hubaal in ay ku farxi doonaan dhagar qabe yaasin faray wasiir dube ayaa sidoo kale yidhi dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday iyadoo lagu talagalay dhammaan 17 degmo in si degdeg ah loogu howlgeliyo si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon haddii roble uu meesha ka saaro yaasin faray waxa uu noqonayaa ninkii saddexaad ee ku dhow madaxweynihii hore soomaaliya dhowaane maxamed abdullahi farmaajo ee uu meesha ka saaro marka laga soo tago fahad yaasin iyo cabdullaahi aadan kulan jiis mareexan oo soo noqday madaxii shaqaalaha ee hay'adda sirdoonka qaranka si kastaba ha ahaatee roble awooddiisa ayuu bannaanka soo dhigayaa mar kale shacabka soomaaliyeed waxay ugu fadhiyaan in yaasin faray oo gebi ahaanba nisa ka raacdeeyo dhinaca kale guddoomiyihii iyo ku-xigeenka guddiga doorashada puntland oo is-casilay guddoomiyaha guddiga doorashada puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa shalay is-casilay ayaga oo warqad istaqaalad u gudbiyey xubnaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka puntland guuleed saalax guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada puntland oo qoraal soo saaray kadib markii uu xilkaasi iska casilay ayuu ku sheegay in duruufo ka hor yimid dartood uu goostay in uu banneeyo booskaasi xirsi faarax ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka puntland ayaa isagana is-casilay labada mas-uul ayaa ahaa kuwii ugu sarreeyey ee hoggaaminayay guddiga doorashooyinka puntland ee qabta doorashooyinkii qof iyo cod ka ahaa ee ka qabsoomay qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi guddigaani waa midka u gaarka ah puntland ee ma ahan kuwii qabanayay doorashada federaalka soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calaamada media
حوق حساسية علي يرى علي علي جاب كجري إيا وزير كأمنيقا هو دقال حوقان كدحقر حي كدب مركي وزير كأمنيقا هو أمري إن هيد دنسا لغا سو سارو قرون كادان عدي مقالو مقدشو هدبو ور او سو ساري قدومية هدن كأمنيقا يقبل كبنادر علي جاب كجري أيا يري إن أمنيقا لغا قنا عصدو إنغا او جوغنا واوح آن دعي دونين إيا على عالت مكا سو بحان أيو يري تا او لو معنيي إن او هنجباد علوسو ديري وزير كأمنيقا إسلامار كاسنا أي سن كردعين إن أرين تانو سماي كرو warkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Cali Jaay ku jira filla Soomaaliya laga soo diray isla markaasina la yiri waa in aad u jawaabta hasa ahaatee lama oga wasiirka tilmaamada oo ka qaadi doono maadaama dalko idil amnigiisu waasiga saaray yahay wasiirka amniga Cali Jaay ku jirana gobolka Banaadir gaar ahaan aaga filla Soomaaliya oo kaliya ayuu maamula si kastaba ha ahaatee dagaalkaani ayaa wararka waxa ay sheegayaan in macquul ay tahay Cali Jaay ku jire in xilkiisa uu ku waayo dhinaca kale dagaal culus oo dib ugu qarxay duleedka magaalada Baladweyne wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in goor dhaweeyd oo maanta ay dagaal oo dib ugu qarxay duleedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan kaasi oo dhacay ciidamada Hirshabeelle iyo kuwa kala daabacsan sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka mid ah saraakiishii haatan ka soo horjeeday maamulkaasi sargaalka Nuur Dheere ayaa qaraabo la ahaa madaxweynihii hore Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare dagaalka ayaa lagu soo warramayaa inuu yimid kadib markii ciidamada Hirshabeelle oo kaashanaya kuwa dawladda gaar ahaan qaybta 27aad ee xoogga dalka ay weerar ku qaadeen fariisina ay ciidamadaasi sargaalkaasi ka sameysteen duleedka dhinaca waqooyi ee magaalada Baladweyne waxaana halkaasi haatan ka socda iska hor imaad u dhexeeya labada dhinac wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeeday dagaalkaasi uu ka qarxay magaalada Baladweyne qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka xooggiisa uu ka socdo deegaanka Qowlad isla markaasina la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan shalay ayay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto oo digniin culus soo saaray isla markaasina ciidamada amray in ay soo qabqabtaan dadka ka soo horjeeda ama kuwa mucaaradka ku ah maamulka Hirshabeelle ma cadda ilaa ay hadda qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi waxaana wali rasaas xoogan laga maqlayay duleedka magaalada Baladweyne saacadihii u dambeeyay dagaalkaani ayaa daba socday iska hor imaad habeenkii Jimcaha ka dhacay Baladweyne kadib markii la weeraray kolonyo uu la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan sida ay warka u dhigeen dhinaca kale odayaal u hadlayay sargaalkaasi la weeraray ayaa ayagana sheegay in sargaalka Nuur Dheere duulaan xoogan ay ku soo qaadeen maamulkaasi gudoomiyaha oo ka hadlay xiisadaasi ayaa hanjabaad u diray saraakiisha ka soo horjeeda Hirshabeelle ku sugan Baladweyne wuxuuna sheegay inay gacan bir ay ku qaban doonaan amniga sidoo kalena ay ka hortagi doonaan dadka libdiga ku ah nabadgelyada sida uu hadalku u dhigay dhanka kale waxaa magaalada Baladweyne ka bilowday dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigayeen bulshada deegaanka kuwaasi oo ka soo horjeeda weerarka lagu qaaday sargaal Nuur Dheere oo ka mid ahaa saraakiishii la baxay badbaadada Hiiraan dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale ku qaylinayay erayo ka dhana Hirshabeelle ma doonayno waxayna dhagaxaan iyo biro ay ku gooyeen qaar ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Baladweyne xaaladda ayaa haatan aad u kacsan waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya dagaalka oo saameyntiisa laga dareemayo gudaha magaalada Baladweyne si kastaba ha ahaatee dhanka Jeneraal Xuubna waa ay ka soo horjeedaan maadaama gudoomiyaha uu ku dhawaaqay Jeneraal Xuub iyo sargaalkaani ciidamada gooni ah u wata si kastaba ha ahaatee Baladweyne qalalaaso xooggan ayaa laga kiciyey iminkane Cali Guudlaado oo ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu doonayaa inuu yiraahdo Baladweyne doorasho laguma qaban karo kuraasta loo soo wareejiyo magaalada Jowhar ee maamulkaasi Hirshabeelle taasna haddii ay suura gasho si toos ayaa maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan ay u kala go'ayaan. dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.